qaar ka mid a guddiga jaaliyadda koonfur galbeed ee ku sugan magaalada London ayaa kulan ay isugu yimaadeen. Waxay ku cambaareeyeen heshiiskii dhowaantan magaalada Muqdisho ku dhex maray, sida la sheegay dhinacyo ku heshiiyey in la dhiso maamul ka kooban 3 gobol. Wariyeena Maxamed Cadaawe ayaa inoo haya warbixin ku saabsan arrintaasi. Kulankan oo ay ku yeesheen magaalada London, guddiga jaaliyadda koonfur galbeed ee UK ayaa looga hadlay arrimo xasaasi oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka 6 gobol ee hogaamiya madowe Nuno Maxamed iyo rabshadihii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Xubnaha guddigan oo si qoto dheer u falanqeeyey aqoonsigii dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay in la dhiso maamul ka kooban 3 gobol oo beddelo kan 6 gobol ayay ka soo saareen war saxaafadeed ee arrintaasi ay ku cambaareynayaan, iyagoo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay hurinayso dagaalo sokeeye oo ka dhaca gobollada dalka halkii ay ka shaqeyn lahayd in laysu keeno gobollada Soomaaliya si loo gaaro midnimo qaran. Waxay nagu baaqeen beesha caalamka inaanay ka garabsin dowladda Soomaaliya kala qaybinta ay ku hayaan gobollada koonfur galbeed oo ah gobollo aan kala maarmin oo ka kooban 6 gobol, sida ay hadalka u dhigeen ayna garab istaagaan dowladda haatan ka dhisan gobolladaasi uu hogaamiyo madowe Nuno. Waxay sidoo kale guddigan ay cambaareeyeen dagaalada ay dadka farabadani ay ku dhinteen ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose deegaano ka tirsan, iyagoo ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay arrintaasi faragelin toos ay ku sameyso si loo joojiyo dagaalada iyo dhiigga qubanaya. Waxayna ku baaqeen in ciddii khasaaro ama dhibaato ka geysata gobolladaasi lagula xisaabtami doono dhibaatooyinka halkaasi ka dhaca. Baaqa war saxaafadeedkan uu akhriyay Cabdikariin Maxamed Cali Nyayiru ayuu waxa uu dhacay sida tan. Raxmaan Raxiim, magacayga waxaa la yiraahdaa Cabdikariin Maxamed Cali, waxaan la yaqaanaa Nyayiru. Waxaana ahay afhayeenka koonfur galbeed ee UK, gaar ahaan London. Waxaa isugu yimid guddiga jaaliyadda koonfur galbeed ee 6 gobol, waxaana ay soo jeedeen arrimahan hoos ku qoran: kow, in heshiisku sheegii ka dhacay magaalada Muqdisho taariikhda markay ahayd 23 June 2014 inaanu waxba ka jirin. Qodobka labaad, waxaan fariin u diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciddii saxiixday in ay abuureen dagaalo sokeeye oo u dhexeeya dadka degan 6 gobol, yaan u sheegaynaa una caddaynaynaa. Qodobka saddexaad, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xildhibaanada golaha wasiirada ee 6 gobol ee koonfur galbeed oo ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka in shuruud la'aan ay u sameeyaan shaqo joojin xilalka ay dowladda ay u hayaan. Qodobka afraad, madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ugu baaqaynaa in uu ka fiirsado heshiis beeneedyada ee mar walba uu saxiixo si ummadda Soomaaliyeed ugu tallaabsato horumar iyo nabad ay ugu tallaabsato. Waxaan ugu digaynaa in uu ka fiirsado heshiisyada mar walba uu saxiixay madaxweyne. Qodobka shanaad, waxaan beesha caalamka u sheegaynaa in Soomaaliya ay leedahay Soomaali kana soo daashay dagaal sokeeye oo hor leh. Waxaan beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka qaramada midoobe ee Nicholas K, ugu baaqaynaa in uu faraha kala baxo dhismaha maamul goboleedyada ee Soomaaliya laga wado in la gaarsiiyo 2016. Waxaan ugu digaynaa AU-da, African Union-ka, IGAD, Arab League, EU-da, European Union-ka, UN-ka in ay faraha kala baxaan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha maamul goboleedyada. Arrinta kale oo aan rabo in aan ku daro baaqan aan ku daro waxa waaye oo xanuun weyn nagu hayso, haddaanahay 6 gobol ee koonfur galbeed ee Soomaaliya, dagaalada naxariis darrada ah ee dumarkii iyo caruurtii iyo odayaashii sida ba'an ee loo xasuuqay ee aan naxariista lahayn, taasna waxaan ugu baaqaynaa dowladda ku meel gaarka ah, dowladda federaalka ee Xasan Sheekh, waxaan ugu baaqaynaa in uu dagaaladaas uu farageliyo. Waxaan kaloo u baaqaynaa Shabeellaha Hoose ma aha Soomaaliya, meel kasta oo ay nabadgelyo xumo ay ka jirto oo xoog la rabo
iyo xabad in wax lagu muqooniyo waxaan ugu digeynaa inay Soomaalida Soomaaliya dagaal wa ka soo noqtay horeyna ugu soo daashay wuxuu yahayna waa la arkay natiijadiisa resultigiisna waa la arkay dadka ku baaqaya gaar ahaan odayaasha beelaha beelaha sheeganaaya oo ku baaqaya beelaha hawiye sheeganaaya oo waxaan ugu baaqaynaa ay leeyihiin dagaal baan baaqaynaa ay leeyihiin annagu dagaal ma baaqaynaa nabad baan baaqaynaa kulankan oo ku soo gabagabeeyay jabi degan ayaa markii dambe qaar ka mid ah xubnaha guddiga waxay la hadleen warbaahinta Kalsan iyagoo dareenkooda ka dhiibtay sida ay u arkaan xaaladaha haatan ku soo kordhay gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyagoo sidoo kalena u mahadceliyay amaba bogaadiyay dhaarintii maalintii shalay la dhaariyay xubno ka tirsan baarlamaanka kuwaas oo ka mid noqon doona xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed kadib munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo xubnaha guddigan oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay xukuumaddii Soomaaliya ayay ugu baaqeen shacabka deegaanadaasi inay garab istaagaan maamulka lixda gobol ee hoggaamiya Madobe Nuno Maxamed iyagoona ka rajeeyay dowladda Soomaaliya inay ka laabato aqoonsiga ay qoonsatay maamulka kooban saddex gobol oo laga hirgeliyo deegaanadaasi arrimahan ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay dhawaan ay aqoonsatay maamulka kooban saddex gobol in laga hirgeliyo deegaanadaasi kuwaas oo ka mid noqonaya Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose taasoo guux iyo muran fara badan ka dhexdhelisay dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay inay dhisteen maamulka kooban lix gobol Maxamed Cadaawe Kalsan TV London